assalaamu calaykum walaalaha ku xiran mira show een casharka ay gabadha sugeysiin aan idin balan qaaday waxay noqon doonaan casharada imtixaano okay maanta mise caawa xilli walba ku tahay muuqaalkan ku soo gaaro waxaan ku bilaabi doonaa steepka koowaad ama waddada ugu horeysa ama websaytki koowaad aan casharka samayn doono websaytkani wuxuu u shaqeeyaa sida tan ugu horeyn websaytkani aan u baahanahay inaan lacagta ka abuurno qaabkee ayuu u shaqeeyaa websaytkani waa website maalgashi maalgashigaas oo aan loo kala yareynin ama aan loo kala badin qofkii taajirka ahaa iyo qofka faqiirka ahaa muuqaal walba aan halkan soo geliyo ama cashir walba aan ka hadlayo aan halkan soo geliyo anigoo aan soo tijaabin anigoo aan soo kala arkin fake iyo real waxa ay kala yihiin ama waxa aan ku hadlayo cabasho mise dhibaato ayaa ka imaan karto anigoo aan intaasna ka soo fikirin soo ma geliyo halkani dhalinyarada badankood ee ku xiran halkani muuqaal walba aan soo geliyo 99% sida aan rajaynayo ama sida aan aaminsanahay way ka faa'iideen oo si sax ah ayay u qaadeen okay muuqaalkani ama cashirkani 100% waan tijaabiyey aniga ayaa lacagteeda la galay waa real wax kaaga ma baahno experience kaliya sida aan ku tuso haddii aad u raacdid hubaal 100% faa'iidadaada habeen dambe xilligaan oo kaleeto ama xilliga aan muuqaalkani daawanayso xilligiisa kale faa'iidadaada iyo lafahaada waad heli doontaa ugu horeyn waxaan kuu soo dhigi doonaa descriptionka iyo commenti ugu horeeyo linkigan kuu muuqda waxaad sii doontaa click kadib wuxuu ku keeni doonaa halkani kuu muuqato halkani dhexe ee caddaanka ah waxaad geli doontaa USAID-gaaga kadib waxaad dhihi doontaa start sida kuu muuqato wuxuu ku keeni doonaa boggaani aad shaashadda ka aragto sidaad aragtid waxaan deposit gareystay shalay $1 markay taariikhdu ahayd 23/2020 opening waa xilliga aan furtay deposit amountna waa lacagta aan maal gashaday halkan kale ku qorantaa status waa xilliga ama teemka uu soconayo investmentiga ama maalgashiga si automatical ah 24 saac walbo lacagtaada waxaa lagu soo diri doonaa USAID-gaaga ama USAID-ga aad gashatay marka hore ama USAID-ga aad lacagta kasoo dirtay sidaad aragto waxaan dhigtay $1 24 hours kadib lacagta waxay isku bedeshay $2 finished waa markii lacagta lagu soo diro ee dhamaato taariikhda ka koreysa ama saacadda socotana waa laba trade kaleeto ama laba investment kaleeto aan ku jiro hadeertadan aan kula hadlayo $2 ay ii soo direen ayaan mar labaad ku celiyay waxaan ka sugayaa beri xilligan oo kaleeto $4 inay ii soo dhacdo ugu horeyn click soo sii linkiga aan ku dhigay descriptionka muuqaalka iyo commenti ugu horeeyo marka aad soo riixdo linkiga wuxuu ku keeni doonaa ama ku keeni doonaa shaashadaana hadda kuu muuqato halkaani caddaanka ah waxaad geli doontaa USAID-gaaga aad lacagta ka dhigan rabtid ama lacagta mar walba lagugu soo diri doono ugu USAID-gaani wuxuu noqon doonaa USAID-ga lacagta lagugu soo diri doono kadib waxaad dhahdaa start kadib wuxuu ku keeni doonaa boggaani akoonkaani hadda waa akoon cusub aan weli wax lacag ah laga deposit gareynin ama aan lagala bixin kadib waxaad riixi doontaa halkaasi kore waxaad taabanaysaa halkay ku qoran tahay make deposit halkan ayuu ku sii keeni doonaa kadib waxaad gelinaysaa lacagta dhiganaysid kadib start wuxuu ku soo saarayaa sidatan waxaad sii dhahaysaa sendi ugu dambeyn investiga waan sameynay maalgashigii halkii $1 waan maalgashanay 24 saac kadib waxaan sugaynaa faa'iidadeeni iyo lafaheni oo isla socdo in akoonkeena USAID-ga ama meesha aan gelinay in si automatikala lacagtu kusoo dhacdo haddii ay tahay markuugu horeysaad maqasho websayt la maalgashanayo kadibna faa'iidadaadii lafahaada kuu soo celinayo way jirtaa adduunkana waa laga yaqaanaa horay qofka u maqlanaa haad shaqo galo oo websaytkani aniga ku hubo waa 100% real lacagtaadu waad heli doontaa
waxa jira website kale oo noocaan oo kale taa inuu shaqeeyaan iska dhiga balse lacagti markaad u dirtana aan waxba ku siinin laakiin website kan waa boqolkiiba boqol waa lagu kalsoonaan karaa lacagta laga jidna laba jibaarkeeda 24 hours kadib oo ku soo dhaceysa muqaaladan muqaalkan muqaalka xigana waxay noqon doonaan kuwa kamidkan ka sii faa'iido badan fadlan channelka tii aku cusub tahay subscribe saaro qaybta gambalaalkan furo wixii fikirkaaga ama wax kale dad aad aragtidna qaybta hoose ee commentiga igu reeb waa mahadsantahay soo dhawow.